subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay dhacday 12 sano ka hor, sidoo kale gurigeena agtiisa waxaan ku leenahay baar qamri. Maalintaas nin baa soo galay baarka, anigana waa yaabanaa ninkan garka weyn ma qubaysta xataa jaqoro weejahay. Qamro fara badan ayuu wuxuu soo qaatay soo dhooyin, wuxuu yiri bisha dambaan dhiibaya. War haddaa dhiib weydo ta kugu dhacda dhegtaa weynay noqonaysaa. Subaxi dambe anigii aabbahay iyo hooyaday oo meesha isaga ku quraacanayna anigana markii dambe geemaan dheelaayay. Isla markaas ninkii soo galay wuxuu bilaabay wuxuu soo qaatay qamro iyo soodho iyo keeg, markaasuu yiri sanadka dambaan dhiibaya. Wariyaha baster iyo xunta, maxaa u malaysa meeshaan guriga hooyadaya? Haddaa dhiibaysaa lacagta, haddaa dhiib weydana gacanteydan kaaga caana maala, waxay garka wasaqda leh. Wariyaha aqoon maa nooleeda qofkaana? Aabbahayna hooyaday wuxuu ku yiri orda qolkan sii gala. Isla markuu ninka baxay, aabbahay wuxuu la soo baxay xabada AK-47 sigaaru meesha ku cabaa. Wuxuu yiri dharkiina xirxirta socda guriga ayay aada, aniga aqaana ninkan saa yeelaayay. Isla markaa gaarigan soo qaadanay waana soo baxnay, aniga marka video game la dheelaayay gabadhaan. Hooyadayna waxay la daabanaysay ayaday TV-ga musalsala ka socday. Subaxi dambe aabbahayna soo wacay dhowr mar, marka wuxuuna yiri ninkii gurigeenu soo weeraray iyo supermarketkeena iyo dukaankii wixii dhan wuu burburiyey. Alaabuu damcay inuu xado, laakiin xabadan ku dhufta wuuna orday ninkii meeluu aadana lama garanayo. Isla markaas aabbahay wuxuu nagu yiri eegeyga xataa wuu dhintay, ninkaasaa dhaawac u geystay, haddana waa soo aasnay. Isla habeenkaas waxaa maqashay eygeenu qeylinaya gabar dariskeena ah. Ninkan wuxuu watay faas, kadib eygii ku dhufto qeylna. Sidoo dhibkaas u dhacay, aabbahay iyo anaka dhammaan waa soo guurnay, waxaa usoo guurnay Los Angeles. Haddaba ninkan habeenka wixii ka dambeeya lama arkin. Meeshii u dambeysay oo lagu arkay waxay ahayd asagoo dukaan sii galaayo. Waxaa u maleynaa qof uu rabay inuu dilo, laakiin nasiib wanaag ninkan qof uu ka waayay meesha layga saara maasin. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Cawil, waxaa ahay darawal ka shaqeeya gaariyaasha xamuulka ah. Si kadisa aniga wadada maraya maalintaas waxaan la kulmay gabar, gabadhaana meelay ka imaadaan garan waayey. Sidoo kale waxay igu tiray liftiya u baahanahay, soo qaad boorsaana dhulka u taale. Ilaa amarkiis gabadhaan wax dhibaato kuma arkin, kaba caddii xirneed way labisneed. Markii dambena gaariga albaabka u furay wayna soo gashay, markaasay igu tiray aada u mahadsantahay walaal. Okay, xaggee ku geeyaa? Meelaa rabta i gee, adiga iska wadlay gaariga. Aniga marka shaki ay dil, waxaa isiri gabadhaan talo xaafadooda amay ka soo orday. Islamarkaa aniga gaarigiiyan bilaabay inaan wado. Ayadana waxaan ku yiri magacayga waxaa la yiraahdaa Sahro, xaggee ka imaada walaal? Safar dheeraan soo galay, laakiin hadda ma aqaan meelaan u socdo, xaafad malihi, meelna malihi. Marka waxaan ku yiri hooyada aabbaha aaw. Ilaa amarkiis markii dambe gaari booliisaana soo raaca, gabadhaana way oynaysay. Aniga marka shaki ay dil, waxaa isiri gabadhaan dembiile miyaa? Dembi may gashay? Maxay la oynaysaa? Ma qofii soo dashay? Isla markaa ninkii booliiska ahaa gaarigii ka soo baxay agteenu imaaday, wuxuu igu yiri waryaahe, daaqadda deji dhaqso. Anigana waxaan ku yiri maxaa u baahan tahay daaqaddan, waa dejiyey. Waraa ka soo bax gaariga, dhaqso hoos imaa, inaa isla hadalnaa rabaay. Okay, diyaar waay. Walaal waan ku baryaa basayuulow, soo mujeeda gacanteeda wax dhaawac ku yaalo. Waan ku baryaa kuwaan hay dhiibin, waxay rabaan meel xun inay geeyaan, igu celiyaan xaafaddii.
وحل بانكو سمينا بليس هيا علين أنيقان وحانكو ري محانكو قبان كرا هدي بوليس كمالغة سوهر جيسان كرا سلا مركاس لابين نقدين مركاسا قبادي سوجي دين جاريجي كسوب بحيين قبادان لي راه ذي الزهرو يسكو ويني سفراء إيقا قادي كويس أنيقان وحانكو ري بوليس كقبادة محي السميسي عقوي راه ذي مراه بس الدير وشاق ذا ذا ما أوحاس dambe gabar dambow meelaha taagan hadda soo qaadidna xabsiga dhaxgalaysa leenta ku cabaysan faamisa aniga waya marka waxa isir gabadhaas maxay sameysay ilaa maantadan ma hubi meel geeyay asxaabey like saara ola Soomaali TV subscribe dhamaatsani waxaan ku jirnay itixaan jaamacadeed saacadun waxay ku beegneyd 9 saac oo galabnimo hadaba university exam ayuu ahaa anigana ma jeclaan itixaanka inaad galo daaqadan iska fiirinaya ardaydi kalena itixaankoodii qoranayeen anigana demeen xarween baan ahaa markii dambe waan seexday macalinkeena bidaar weynaay arkay wariyaha itixaanka ma baratid maan dhacyo ma haddan qoraya macalin maxaa la seexanaysaa waraaxa lama seexan miya shh nayaahe firdowso itixaanka waxa iga sheeg saaxiibay ani waxa ma aqaane qalinkaana qabso ووري بحر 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 وريا اتحان كواقشة سامية كبح كلاس كدخسو God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.